waxaan rabaa in kelmad yar aan ka yidhaahdo dhinaca doorashooyinka. Waxaan filayaa waxaan ku jirnaa doorashooyinkii. Waxaa laga soo gudbay oo la doortay aqalkii sare ee baarlamaanka oo xubnihiisa ay ka kooban yihiin 54 senator. Bishii November oo kowdeedii oo aan soo dhaafnay waxaa la doortay xildhibaankii ugu horreeyey oo golaha shacabka ah. Maanta waxaan joognaa 25-kii December, tirada guud ee golaha shacabka oo la doortay waa 24 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, taasoo ka dhigaysa tirada guud markaa fiirisaan 275 xildhibaan, boqolkiiba 9 wax ka yar. Waxaan aaminsannahay 55 maalmood, 30 maalmood oo bishii November iyo 25 maalmood oo bisha December marka la isku daro oo 55 maalmood, haddii lagu doortay 24 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka ka mid ah, maxaan filan karnaa tirada hartay ay tahay 251 xildhibaan? Doorashadoo la dedejiya waxay muhiim u tahay amniga dalka, waxay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, waxay muhiim u tahay nolosha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo mas-uuliyadda doorashada dadban qaatay inay waddankan ka badbaadiyaan wixii hadda ka dambeeya in dibudhac uu ku yimaado doorashada. Sida aad la socotaan, lixdii bishii sagaalaad 2011-kii baarlamaanka wuxuu ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii September. Heshiiskaas haddaad akhriseen waxaa ku qoran, heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka ama doorashada baarlamaanka federaalka ee 2021-ka ayaa ku qoran. Heshiiskaas siyaasadeed oo baarlamaanka uu ansixiyey oo madaxweynaha uu ku soo saaray sharci nambar 30 oo uu ku ogolaaday in heshiiskaas siyaasadeed uu noqdo heshiis lagu aado doorashada, waxaa ku qornayd inuu ku eg yahay 2021-ka. Waxaan rabnaa inay ku buraarigaan dadka u xilsaaran doorashada. Waxaan aaminsanahay muddada hartay bishan December ka hartay aaday muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay sharciga waa la socoteen annaga. Markaa akhrisaan sharciga 17 September, qodobka 3aad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta firaaq dastuuriga iyo waddanka uu ka dhaco. Taa markaa sababi karta in hay-adihii dastuuriga qaar ka mid a ay dumaan. Waddan jira oo calankiisii United Nationska uu suran yahay, in hay-adihiisii dastuuriga ahaa oo siyaadada waddanka hayay ayadoon kuwo kale bedelin meesha ay ka baxaan, waa ka taxdirnay. Waxaan soo saarnay sharcigii lagu ilaalin lahaa, waxaana la bedelay, hore loo bedelay qodob ka mid a qodobada dastuurka. Sharci nambar 30 wuu sii jiri doonaa ilaa baarlamaanka 11-aad laga dhaariyo. Aadan ugu faraxsanahay in ilaa hadda Ilaahay uu nagu badbaadiyey. Dadaalka annaga keliya ma ahan, Ilaah uuna badbaadiyey. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet
وهبك أجو عسريسان إيه أتكو أديجن كرتو مالين كستا.